dad aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay caasimadda Ethiopia ee Addis Ababa oo marti gelinaysa markii ugu horreysay ciidda oramada ee sannadlaha ah. ciiddan oo loo yaqaano Erija ayaa waxaa qayb ka ah jaritaanka caws iyo ubaxyo qoyan oo lagu daadinayo biyaha, taas oo ka dhigan in dadka halka isugu soo baxay ay Ilaahay uga mahad celinayaan xilliga roobka iyo weliba bilowgii guga. ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyey iyadoo malaayiin qof ay soo buux dhaafiyeen wadooyinka caasimadda Addis Ababa iyo fagaaraha caanka ah ee Muscat Square, waxaana ay qaadayeen heeso dhaqameed iyagoo ruxayay calanka dalka Ethiopia iyo caleemo qoyan. mas-uuliyiinta magaalada ayaana sheegay inay filayaan inay ka soo qayb galaan isu soo baxyadan 10 milyan oo qof. waqtiyadii hore dabaaldegga noocan ah waxa uu ka dhici jiray deegaanka Bishoftu oo 40 kilomitir koonfur ka xiga magaalada Addis Ababa. in dabaaldeggan loo soo wareejiyay caasimadda oo deris la ah gobolka oramada ayaa waxay dad badan u arkaan inay tahay aqoonsi ay dowladdu aqoonsatay dhaqankan. sannado badan ayay oramadu ka sheeganaysay gacan bidixayn dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda dowladda dhexe ee dalkaas. waxaa la aaminsan yahay in qowmiyadda oramadu ay gaarayso 40 milyan oo qof, taas oo u dhiganta 30% tirada guud ee shacabka Ethiopia. ciidan ayaana u ah fursad dadka oramada ah oo xidha dhar dhaqameed ay caan ku yihiin dadka oramada ah. ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed oo isaga laftirkiisu ka soo jeeda qowmiyadda oramada ayaana ka qayb gelaya isu soo baxyadan ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Mr. Abiy Ahmed ayaa isbeddelo ballaadhan dalka ka hirgeliyey tan iyo markii uu xukunka la wareegay. inkastoo dabaaldeggan loo soo wareejiyey caasimadda markii ugu horreysay, haddana xukuumaddu waxa ay weli la daalaa dhacaysaa loolan adag oo u dhexeeya qowmiyadaha dalkaasi. Khalid Mahdaleli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.